Waqaashay iyo odayaasha ka soo jeeda deegaanka Ballacalan ee gobolka Tugdheer oo kormeer ku soo maray deegaamada gobolka Tugdheer ay ka jirto abaar baani waxaanay sheegay in deegaamada ay deegaanka Ballacalan la ku jiro ay ka jirto biyo iyo baad la'aan baahsan waxaanay xisbiyada iyo xukuumadda ugu baaqeen inay joojiyaan inta abaartu jirto ololaha siyaasadeed ee ay wadaan gurmadna gaarsiyaan dadka abaaruhu heleen Aqil Xasan Xaaji Maxamed Dhuuxyare Musharax Salewaan Dheere Hore Wanawal iyo Cabdi Waraabe oo halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyay waxay ku soo arkeen deegaamadaas ay mareen abaartu wadanka way wada haysaa oo wada saameysay laakiin iyadu way ka duwan tahay waa meesha kaliya aan biyo gelin bilween bay ahayd intii galayna markii hore ba dadkii ma guurtay guso guuray ba cagta mariyay intii ka dambeysay oo ka badan adu laba bilood iyo bad waxay ahayd biyo dhaamis kiyas oo ay aad ugu mahadsan yihiin community-ga ka soo jeeda dibad iyo gudo oo aad ugu gurmaday soo gaarsiyay iminka la isku ma soo gaarin ilaahay baad u diray kulli oo fadliga ilaahay weeye marka waxaan imika baaq u direynaa dhamaan horta marka ugu horeysa dawladda Soomaaliland way soo martay meesha abaartan indhaha ay ku soo aragtay laakiin markii ay soo noqotay deesidii la rabay waxaan u maleynaynaa inaan uga jawaabin waxa ku xiga gudiyada kala duwan iyo hay'adaha kala duwan 2,000 iyo 100 meel ay ka codeeyeen ayay waxay u soo direen 57 qoys ayay raashin yar oo kooban waa wax aad iyo aad looga naxaa waa ka shiraan meesha la yahay xaafoon badna waxay ka shiraan oo ka soo shirtagaan galbeed uga soo shirtagaan meesha la yahay jigjiga abaarta inta baaxadda leeg ummada saa u kala firdhisay ayaa haysa waxa haddana laga hadlayaa waqtigii iyo hantidii iyo wixii lagu lumiyay ololayn iyo maxaan ku jiraahdaa iska daba wareeg iyo maxaan ku jiraahdaa isu dhoolatusad waxaanu leenahay ummada aad codka ka doonaysan ma aha ummad maanta u baahan ummad maanta u baahan in loo ololeeyo laga dhex ololeeyo waxaan leenahay ma geeydo ha laga daayo ummada ha loo daneeyo ummada ha loo naxo ayay dad min gaajeeyaqaana dadka maanta waxa loo baahan yahay dadka loo dirayaa inay yihiin dad gaajeeyaqaana oo soo gaajooday wuxuu baahanyahay dad dalka kala yaqaan buu hadlaya la saarad mise tuulo u dhaxaya gudida dalka laga qoray ma taqaana buu hadlaya la saarad inta tuulo u dhaxaysa inta mise ceer gaawo iyo la saarad mise kilometir baa isu jirta waxaan oran jiray berigi maxamed siyaad barre joogay waa tii la maagayay daba dheer 10 kilometir baa gaariga walba loo qaydi jiray nin kamaanda ah watay 10 qof baa la socday 10 kilometir baa loo qaydi jiray waxa loo oran jiray hal qof haduu ku baqtiyo inta meelbleey inta u dhaxaysa qayd inta laga taago oo geed rinj loo mariyo xagaana geed rinj laga mariyo inta u dhaxaysa haddii qof ku baqtiyo adaa ka mas'uula dabadna lug baa lagu marisay gaaligu ma wada maro dhulka war waxay u baahan tahay taab intan ka badan bay u baahan tahay mid kale aan iswaydiino gudida la qoray dabari ma taqaan ilaahay ma laga yaabayn gudi bari taqaan baa loo baahan yahay gudidu galbeed bay kala taqaan gudida guuda laga qoray dalka galbeed bay kala taqaan hal dollar oo kaliya maanta qofka bixiya waxaan isleeyahay in qof buu ku badbaadinayaa naf bini aadama ayuu ku badbaadinayaa dollarka maanta halka dollar la bixiyo $2 la bixiyo $5 la bixiyo ummadaasi way basbeeshi saudiyaasha ka sheegay ay sheegayaan aynu wada damqano oo runtii qof kasta oo dadku abaarta waxay ka nabcayeen kelmadda la yahay siyaasad baa laga hadlaya wallahi wax jiraa taas inna taana waa ku aragnay balanteentaynu ayaamo ama dhimanayno ama noolaanayno taasna xagga kale carabka aan u duno siyaasadda diyaar baynu isaga nahay waa midka labaad ee aad iyo aad dadka nabarka ugu noqday waxa weeye gudida guud oo aan aqaano badideedoo rag rag ah oo micno laha oo diin iyo dabeecad ba lahaa oo dad la yaalo gudida abaarta anuu gudida abaarta ku dhaawnay talabaad oran maaye iyana waxay tahdaa boqolkiiba mid marka laga jaro intii kale dadka galbeed bay timi soo ay kamaa waxaan oran lahaa dow maaha taa maaha dadkii waa sida ninkaas idiin sheegay xaafuun ninkii coodan la yiili boosaasax gashuka ka soo shiraa waana la huba mahad cali goodir tv ga caalamiga star burco